dokumentariga Hassan Al-Turabi. Labada xalqadood ee uu ka kooban yahay filimka dokumentariga ah ee ay soo saartay Al Jazeera, kaas oo ka faaloonaya mufakirkii iyo siyaasigii Hassan Al-Turabi, waxa uu mudan yahay daawasho iyo dhugmayeelasho. Qof kasta oo raba inuu fahmo shakhsiyaddii, halganki, fikirkii iyo waayihii nololeed ee mufakir Hassan Al-Turabi. Dokumentarigan waxa uu u qaybsan yahay laba qaybood. قيب كفا لونيسا شخصية دا حسن الترابي برباريستيسي إهل كيسي يقريقيسي هابكيو عودس مي فكر كيسي يحبوارا جيسا نولوليد يارك تيهي فكر ايو كتغي كواسو ديگن ياشي سي يودا هيدي سبقوارسان قيب طلبادنا وحاي كفا لونيسا دنكي سياسيغا هاي الشيخ حسن الترابي laga bilaabo habwaaragii siyaasiga ahaa nidaamkii uu aasaasay ilaa laga soo gaarayo xukunkii uu seeska u ahaa iyo waxa ay kala muteen intaas oo ay ku dhex googan tahay taariikhda suudaan dhabooyinka ay qaaday oo isku xidhxidhan